magaalada burco maalmihii ugu dambeeyay waxa ka soo baxayse dhacdo cusub taasoo ku saabsan qaadashada dadka gaar ahaan dadka daadoodu yar tahay hadaba arintaas si aan u xaqiijinno waxaan guriyahooda ugu tagnay qaar ka mid ah dadka dhibaatoodaas ku dhacday xamdi ducale oo ah ayayada wiil ay ku dhacday arintaas ayaa waxay nooga warantay siday wax u dhacana diikani quraacdi subaxnimo marka hooyadii xanuunsan ilaashka ku hayay quraacdi markuu ii keenay uu iga tago wuxuu halkan ayay soo yareeyay wal wareegaya inanka waan waayay qadadii baan guriga weydiiyey ma hayna baa la yiri waxa la igu yiri guriga ee dadiba qabta caruurta tiri halka baanu kaga hadhna inankii galabtii gurigaanu ugu nimi markaanu guriga ugu nimina wuxuu waa lay qaatay gaadhi baa lay saaray meel layga qaadan si lay qaadan garan maayo halkaad joogti halkaas badda gooyo ka soo geysaanu daawanayna buu yiri baas geelo dabeedna waxaan arkay anigoo shiina kaalinta shiina kaare saaran gaadhi boodhkaa markaa ka arka mar dambe meel laysii kaxiyay meel la geeyay garan maayo markii dambena kaalintii oo layga rogaayo gaadhigii ayaan garta miiraabay saddex nin baa gaadhiga saaraa buu yiri nina wuu dhinac fadhiyay labana way iga horreysay gaadhiguna gabadhda yara gaagaabanaysa inta ku sheegaan buu ahaa markaa guriga yimi ayuu isku arkay nabarkaa caloosha wuxuu nabar yarna calooshaan iskaga arkay jeebkaygana waxaan ku arkay labadii jeeb jeebna waxaan ku arkay qurus abanoo jirkaa qurusna jeebna waxaan ku arkay soddon kun oo lacagoo leene waxaan ku waxba jirkiisa kama maqna waxna maqabo laakiin xanuun unbaa dee laga baadhay saaka waxay dhaheen dibna waa loo baadhaya sidaasi waxay caddaysay de caruurtii wixii laga baqayay inay muuqdeen inankuna u agoon inankii yaraa ee la joogay wuxuu yidhi ina ninkaasi aniga madaxiisu iyo taabo markuu gaadhiga ka soo degay waan ka cararay inankoo iga horreeyuu sankasa wuxuu ka saaray buu dabeedna way israaceen oo gaadhiga bay galeen gaadhigiina markii huf buudha wuu dhamcay buu waxa kama xasuusanay laakiin waxaan garanaya inaan gaadhiga ka degay waan garanaya haye markaad gaadhiga raacday xaggee lagu aadsiiyey yaase ku kaxaystay de saddex ninan baa aanu arkay waxay dhacal taagan laakiin meel lay geeyay meel aan qabta garan ma may nabarka fiidki waa isku arka mee sidan marka hore garabkayga waxa fardaday imika mid ka mida dadkii ay ku dhacday dhacdadeen inata waxaa lagu magacaabaa nimco nimco waxay waxaan ka horeysan doonaa qaabkay waxaan ugu dhaceen nimco bal nooga horeysa siday wax kugu dhaceen bismillaah horta aniga waxay igu dhaceen wax adeeg baa lay diray suuqaan aaday kadib anigoo meeran luuqa maraaya ayay iga hortimi gabadh niqaabna oo xijaab sidataa dabeetana gabadhu way isku kee dhufatay kadib markay isku kee dhufatay bacdeen adeega ku doonayay iyo wixiiba waan tuuray waan jeestay gabadhii baan raacay markaan raacay meel halkaasaba iga saartay gabadhii gaadhi leyl calaawi madow kadib magacaygay weydiisay laba sawir ba iga qaaday waxay kiniinigas bay sanka ii saartay dabeetana kiniinigas markay sanka ii saartay aniga markiiba isugu kee dambaysay waxaan baraarugay anigoo qalbigu xidhan yahay oo beerkana wax qabow layga marinaayo dad caddaanihin ay marinayaan kadib markay baraarugay sanki way soo toosiyeen labadaasay dhiig iga qaadeen markay labadaa dhiig iga qaadeen sanki bay wixii saareen kadib waxaan baraarugay anagoo daarad fadhiya gabadhii ayaa waraaqihii loo keenay shaybaadhka waa lagu soo tuuray kadib sanki baa wixii la saaray titanic shishadiisa markaa laysoo dhigay baraarugii laba saddexaadna titanic shishadiisa anigoo allo laygu leeyay deg baan baraarugay marka muddada waktiga intay qaaday intay ahayd waktiga saddex saacadood markaa intii ka dambeysay wax dhibaata ma dareentay waxna kugu dhaceen haa madax xanuun fara badan jidhka oo aada moodid inay qarqarxaayo adim xanuun fara badan wadna xanuun fara badan haa geesta kale waxaan arrintan wax ka weydiinay mas-uuliyiinta degmada burco iyo gobolka togdheer waxaana markaanu booqnay xafiisyada dowladda hoose iyo gobolka togdheer aanu kula kulanay xoghayayaasha degmada iyo gobolka ugu horeyna waa kan xogayaha degmada burco cismaan maxamed sheekh oo arrintaasi aan wax ka weydiinay ficlanna waa wax aada fool xun horena aynaanu dhaqanno aynaanu lahayn horena aynaanu arag qof la qaadanaya ama sbeer baad ha lagala baxo ama wax lamid ah lagu sameeye laakiin insha allahu tacaala hawsha iyada ah ka maamul ahaan gobol iyo degmaba waan iska kaashanaynaa inagoo ciidanka nabadgelyada booliskana la kaashanayna insha allahu tacaala waxaas hadday wax jira tihiin guntana waan laka gaari baaritaankeedana waanu samayn wixii lagu qabtana aada iyo aada iyo aada baan maxkamad sharciga waafaqsan la tiigsanayna haddii alla ka dhigo dhankiisa waxaa isaguna dhacdadan aan wax ka weydiinay xogyaha gobolka togdheer cabdirasaaq kayse waxaanu yidhi marka xiga xaaladda maanta hadalaynta badan lee gobolka ka jirta in badan da waa laga warhayaa ka gobol ahaan iyo ka xukuumad ahaan kolle baaritaan mugiyo miisaanle waa lagu hayaa
وحين تدوين كسر بحنا حلقة إذا أيا برشدة الله صبرني جيا دعوتنا يا ميد أجب كوا برشدة قبل كتقد ولو أنا يشرين ولي عد حقيقها الله قبته أرنتها سي